halkan ku xusuustay xalliyiiseen sheekayro kaftana ururiyo oo la yidhaahdo xumaani weyga halkeeda xigta waa innaga oo laga yaba qaarkiin inaa BBC-da kena dhegeystan oo mar in ka taabanaya ayaan kaga hadlay guud ahaan qadiyadda gaar ahaan annaga lagu saabsan oo aan gulmarra ugu sameeyey qolada BBC-da waxaan jeclaan lahaa markaa sida lagu xalliyayo aan kaga hadlayay sheekada lafteeda in almaankiina mar laba haddana siigada ka horgufa xusuusataan dadkan hadda aad ka sheekaynaysaan ee aad dadka la habsooco masiibada hadday ku dhacday waad ka fikirtaa goormay masiibada ku dhacday mushkiladda ugu weyn yaa ka dambeeyey ee go-aankan gaadhay sideese lagaga bixi karaa xukunka ku dhacaysa ma mid abada ah miyaan jeelkaa ma raba iyagu aanay racfaan lahaan ay ka soo baxay hadday iga ogolaataan intiina hadda ay horta aan hor taagnahay waxaan jeclaan lahaa inaan noqotaan idinku garsoorayaashii anigana iga ogolaataan inaan idiin noqdo garyaqaankii iyagana xeer ilaaliyihii dadkay u xidhan yihiinna waa qabaa'ilkii ee dabeednaha xukuntaan ciddii gardaran waxaynu nahay walaal adigu aabbahaad doontaba inoo bixiyo saddex magac baan u hayaa taariikhda dalkeennan waa somalilad meesha malaa laga wada unkabaynta badane wax afkaad soomaaliya ku hadlaaye saddex magac oo muhiim ah ayuu malanigu taariikhdeenna ka soo ambaqaadaya wala fogaatooliyaho biyomaal birmaal iyo somaal ereyga maal waa garanaysaan bay la tahay waa ku noolaanshaha waxyaad u aad adeegato soomaali macnaheedu waxa weeyaan xoolaha birmaal ninba mar buu cudud yeeshaa oo yaro xoogaystaaye ayaa waabuu xisbiday dhaxalkii aabbihii iyo dhaxalkii walaalihii iyo sadkiisi iyo wuxu dhan buu xero ku wada shubtay isagu kumuu joogin intaasoo keliya ah wuxuu sii helay weliba horumar xagga farsamada ah oo wuxuu abuuray fadhi kutalis ama inuu tuulo abuuro tuuladu waxay ku abuurantaa farsamo waxaana uu helay aqoon iyo cududba inuu birta shiilo wax soo saar hadduu yimaado qaybintiibaa la xidhiidha xagga cilmiga waa laiga dhaqaale cilmiga dhaqaale waa laiga aqoon badan yahay dhaqaale qaybsigii ayaa la kala sadbursaday sidii markii horeba dhaxalkii loo kala boobay birmaal oo birtii helay oo sida hadda dowladaha waaweyn aad maqlaysaan maraykanka oo kale iyo ingiriiska iyo ay noo diidan yihiin hubabka waaweyn aynu soo galaan gacanteena gacantooda markay ku jiraanna ay tahay xalaal gacanta dowladaha hoose markay dowladaha dhexe soo galaanna ay tahay dembi ayaa birmaal walaalkii soomaal uu ka dhaariyey hubka markaa nukilerka ahaa ee u badnaa waranka toorayda iyo amleydaba intaa waxaa ku haystay gacanta birmaal oo keliya waxaa loo ogolaatay reer soomaal midida mudaca maxaarka iyo wixii lamid a arrintaasi waxay ahayd ciil iyo cabasho ay tirsanayiin reer soomaali waxaa intaa u dheeraa markay bir ka soo doontaan hadday gudinta tahay oo kale waxay lahayd sharciyo markaa aada u qallafsan waan ka baqayay raggiinin dhiiggu kalo haddaan hadda uga sheekayo waa sheeke dhammaatay baa keli waxay ahayd taasi gudintaa waxaa la soo raacin jiray inan inantaas oo la keenayo madaxa farsamada uu iska leeyahay ayaan darada ma qabaya haddana ee marka gudinta la dhammeeyo ayuu inantii dirayaa laba salladood kadibna waxay noqonaysaa hadday ilmo dhasho isagoo socda in loo keeno reer birmaal waxay ahayd dulmi iyo cadaaj ay awowyaashay taliyeen waxaase ka daran ka awowyaashiin go-aanka ku gaadheen waxa dhacday markaa ciil waxay ku qabeen dadkaas iyo calaacalkaas qabeen baa maalintan baa la tashado waxa la yihi waa nimanka reer birmaal nafta inoo keene waxaanu kuma jiri kare eh waa nin soo gaabinaya sheekada eh aynu iska qabanno dhagax la kiistay mudacyadiioo la urursaday maxaadhadiio laysu geystay meelaha gudmo laga xaday iyo tuuriyo qaarkood wixii baa lagu soo weeraray tuulooyinkii burbur sifilaysaysan baa dhacay dulmigu ma raagee markiiba reer birmaal baa beerka lagaga fadhiistay waxaase la gaaray tulo ay ka taliyeen rag aqoonyahana ah laakiin dulmi markaa ka talini waxaa la yidhi aynu lumino raadka wada dhalasho ee innaga iyo reer birmaal yaan dib loo aqoonsanin inaynu wax isu ahayn maxaynu la habaalayn tumaal subaxunbu cirka dubihiisa kala soo booya waxbay noo maaha shaydaan baa u abtiya soomaaliba maahee waa sab iyo wax lamida oo makasta laga dhergiyey oo laga yaabo qaarkiina maankooda inay hadda ku jirtaba waxaa la yidhi yaan laba dambe isu imanin oo aanay tala dambe yeelane farsamo kama maarane ha loo kala qaybiyo jilibadeeda xukunka noocaasa ayaa reer birmaal ku dhacay racfaankiisiiba u fadhidaan hadda raggiina halka fadhiyaa waa racfaankiisi waxa u fadhidaan racfaankiisii ma tahay haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay war xukunkaasi hadmuu dhacay ragga miyaynan jeelka ku ilaabin miyaan ahayn maanta inaynu dub u eegno saamaxaad miyaanay u qalmin
kiiskooda in dib loo eego soo maaha. Wasalaamu calaykum.